barkii ma aqbalayno gobolka shabeellaha dhexe in lagu jaro dokumenti gobolka banaadir. iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in shirkado ka howlgala gudaha dalka ay xadgudub ku hayaan dhulalka ku yaala gobolka shabeellaha dhexe ayaa maamulka gobolka waxa uu soo saaray amar adag oo loogu hortagayo sida uu maamulka sheegay dhulalkaasi lagu xadgudbayo ay maal gashtaan dadka iskalena ay maaragtay iskula heshiiyaan. Guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe Axmed Meyre Makaran Axmed Faal ayaa sheegay in cidna laga aqbali doono in dhulkii gobolka shabeellaha dhexe uu boobo gobolka banaadir, taasi oo laga godayo shirkada ka shaqeeya dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku soo xadgudubta dhulka ku yaala gobolka kaliya ay soconayaan wixii ay ku heshiiyaan cidda dhulka iska leh shirkadaha doonaya iyo maamulka gobolka shabeellaha dhexe. Waxaan runaa markii ay sidaas tahay xaaladdu, dadka ugu sheekeyhaayo dadka dhulkiina haddaad xamar ku gadatiin wuu idiin qaaliyooba ama waxbuu idiinna qaada dadka ugu sheekeyhaayo. Beenay dadka u sheegu hayaana beenta inay iska dhaafaan ay dadka dhulkooda aysan ku xadgudbina u sheegayna. Shirkadaha noocaas ka shaqeyhaayo ama arrimahaas ku howlan waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan. Berrito dokumentiga lagu jaray dhulka gobolka shabeellaha dhexe oo dokumentigaas uu yahay gobolka banaadir isma yeelahaysa labadaas magac, isma yeelan doona. Dhulkii waxaa waaye gobolka shabeellaha dhexe, dokumentigiina waa gobolka banaadir. Ciddi goosatana Berrito waxay ogaan doontaa, Berrito ay ogaan doontaa in khalad lagu gooyay. Ciddi ku dhaqanta arrinkaasina cawaaqibkiisa ay la kulmi doontaa. Barke ma aqbalayno gobolka shabeellaha dhexe in lagu jaro dokumenti gobolka banaadir. Gobolka banaadirna raalli kama ahin. Waxa ka shaqeeyahay arrintaas waxa waaye shirkadaha ku howlan hawshaas, shirkadahaas hadday rabaan dhulka gobolka shabeellaha dhexe inay dadka kale iyo ayaguba maalgashayaasha ay labadoodaba ay ku wada heshiiyaan inay dhulkaas gataan, ay maalgashtaan, dadka iskalena ay maaragtay iskula heshiiyaan, waxay imaahayaan meesha uu ka tirsan yahay oo ugu horreysa degmada Balcad, gobolka shabeellaha dhexe inuu abtirsantaa. Waxaan u sheegaynaa ninkii dokumenti ku baxsho berrinta dokumentigaas kuma laha dayo, dokumentigaasna dhulkiisa ku socoma dayo. Gobolka shabeellaha dhexe xadgudubka ay ku hayaan nimanka kambaniyaasha, guddoomiye waxaan idiin sheegaynaa adiga iyo guddoomiyaashaada waaxaa inay tallaabta ugu adag laga qaado, qof alla qofkii lagu arkay xadgudubkaas in la soo qabtay sharciga la horkeeno. Markaas ayaa la ogaahaa in deegaankaani uu dad leeyahay, maamulna uu leeyahay, markaasaa la ogaahaa. Qofna ugama heebaysayno inay inta ku soo xadgudubta ay ugu sheegaan, ugu been sheegaan gobolka banaadir kugu qaalo dhulka simbiri, dhulka qaaliyooba ay adaa iskale. Haddaa maanta gadato, haddaa biri gadato, qofka ugu qaaliyooba waa qofka iskale. Marka inaan sidaas lagu dagin dadka, aysan ku kasoomin, aysan dadka ugu sheekayn sheeko been ah. Marka waxaan rabnaa inay dadku shirkadaha waxaas ka shaqeeyahayo ay ka waantoobaan. Sikriye Cusmaan Cabdizeke Soomaali, warbaahinta City Jawhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.